ogaas axmed saleebaanshido oo ku magac dheer ugaas mihigaan oo fidyeenka kula hadlay gudaha magaalada hargeysa caasimadda somaliland waxa uu eedeymo ka difaacay uga yimi xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee somaliland taliyaha ciidanka booliska ee gobolka saraar iyo sidoo kale tole ciidanka booliska ee gobolkaasi waxaanu sidoo kale tole ugaasku ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan somaliland ku jirto isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi xalay midiya waxaan ka arkayay shalay xildhibaan mustafa khayreeye iyo yaasiin jaamac indhadeero oo maagaya taliyaha qaybta iyo bilayska caynaba horta aad iyo aad baan ugu xumahay labada xildhibaan waa xildhibaanadaydii ummadda somaliland xildhibaanada ka soo baxaa oo dhan anigu ma kala jecli ilaa bari ilaa galbeedkii ka soo baxba waa xildhibaankaygii waxaanu iga mudan yahay sharaf qiimeyn qadarin hadalka halkana umaan soo fadhiisan inaan u jawaabo ama hadal xun aan idhaho xildhibaanadayda waayo kii hore wax maagaya anigu inaan wax maaga halkan uma soo fadhiisan waxaan leeyahay xildhibaanadu dee hawshii loo idmaday nabadgelyada gobolka saraar maaha hawshii loo idmaday maaha shaqada ay hayeen xildhibaanada horta way ka soo baxeen xildhibaanadoodiio dee waxay hayeen shaqo qaran oo waxay sameynayeen biyodhaamis bay ku jireen waxaan leeyahay miisaadka khayraadka allah idin ku diro xildhibaanadu shaqadii loo igmaday iyo shaqadii loo doortay midaan ahayn bay ayay faraha la galeen amniga dalkao dhan waxaa ka mas-uula ciidanka bileyska jananka bileyska arrimaha gudaha madaxweynaha qaranka maanta waagtoon sixir barar baa dhacay haddaan ciidanka bileysku dalka joogin nin waliba ninku ku xogroon yahay ee reer waliba reerku ka badan yahay buu ka qaadi lahaa waxay hayaan waxa laga baqanaya waa sharciga waddanka u yaal iyo ciidanka bileyska oo shaqaynaya ciidanka bileyska nin aan ciidan soo marin ayaa maaga ciidanka bileysku sida layrku isu kala bedelo ayuu isu kala bedelaa ama xuuraan ha noqdo ama sirdoon ha noqdo ama ha noqdo bileys saldhigyada ha noqdo ama qayba ha noqdo lama odhan karo waxay qaateen adduun ku filan adduunka maalin baa ninka xildhibaankii ku qaylaa ama meel ku fadhiistaa ugaad ku qaadaa ninka askarigii ama taliyihii uu qaatay bishiiba ku shaqeeyo waxaa ummadda u shaqeynaya ilaahay baa u diray waa kow waa marka labaad ummaddiisii iyo dalkiisii iyo camuuddiisii u shaqeynaya taliye xasan yuusuf gacma yare taliyaha qaybta caynaba anigu waxaan garanayaa caynaba qoryaha wada sidata ama saraar oo qoryaha suuqa bartikiisa lala maro dulkuna uu soo noqnoqdo dulkuna uu soo noqnoqdo waxaan ilaahay la hortegaya in taliyaha qaybta caynaba loo magacaabay gacma yare intuu youtube ku jira ciddii doonaysa haddaa wado inuu gacma yare uu yidhi hala dhigo hubka qori geel lagu waraabin karo iyo qori la sidan jiro ayda lagu kala sinaa ma jirto hubka dhigis inuu sameeyey tiina xaaji ibraahim cigaal sameeyey oo kale inuu saraarba sameeyey saraar inuu amli ka dhigay ayaan ilaahay la hortegaya gacma yare taliyaha qaybtu amniga dalkao dhanna waxaa ka mas-uulaa ciidanka bileyska marka ciidanka bileyska shaqadiisa faraha looga qaado taliyaha qaybta ee iminka jooga caynaba ee iminka labadaa nina xildhibaanada aanu saaxiibkanahay ay maagayaan runtii anigu caynaba meelo badan baa la xidhiidhay waxa weeye waa adigu howlo sharcigu unbay doonayaan inay gacantooda ku qaataan iyagu gacantooda ku fishidaan waxay moodayaan in loo magacaabay xildhibaanadii loo doortay dalka waxay moodayaan loo magacaabay qaybta nabadgelyada caynaba marka hore waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee caynaba waxaan u sheegayaa xildhibaanada somaliland ama bariga ka soo jeeda ama caynaba waxa weeye amniga dalka waxaa ka mas-uula ciidanka bileyska jananka ciidanka bileyska wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha ayaa ka mas-uula iyagaa loo daba fadhiisanaya waxaan leeyahay shaqadaa fara kala baxa shaqadaa idinku ma lihiidin shaqadaa cid baa loo igmada ciddaa loo igmadayna waxaa tartaan mooyana waxba ha yeelina haddaa cabanaysaan fara galjiraal iyo gacmo galjira hoos baa loo maydhahay dee meel laga maamulaa jiraa cid kastood bini-aadanku cabasho ma waayo laakiin meel laga maamulaa jira meesha laga maamulo waad garanaysaa de kolley caqliga kusiiya inaad xildhibaan noqoto aad soo sharaxdo caqli xun maahay waa caqli fiican waa inaad caqligaaga fiican aad meelihii loo marayay aad u martaa dhammaan bulshada soomaaliland halkan waxaan uga sheegaya war ciddii cabanaysay meesha cabashada loo maro u mara haddii wax la qaban waayo markaa bal waxaad doontidba ka hadal laakiin markaan maanta idhaho taliyaha qaybta ama jananka ciidanka dabagale hawsha ay qabay u qaban waayo haddaan t v-ga usoo fadhiisto de waxaan u arkaa inaan anigu meel iskaga dhacay
inaan ummadii soomaaliland meel kaga dhacay dowladii soomaaliland inaan meel kaga dhacay barakeysneyd horta halkan waxaan ka raali gelinayaa taliyaha qaybta caynaba yuusuf xasan gacma yare ayaan halkan ka raali gelinayaa jaranka ciidankan ka raali gelinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qarankan ka raali gelinaya waayo saaboon bay ku yeelanaysaa askariga marka la maago jananka ciidankaad maagta sharciga ciidanku waa nooc ah dhammaan ciidanka qaranka saddexda ciidan baan ka raali gelinaya ama ciidanka qaranka oo dhan dhammaantood hadalka xildhibaanadu ay soo saareen xildhibaanaduna waa xildhibaanadaydii waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer soomaaliland war hadalka miidiya laysu soo marinaye xanafta reebaysa ama qadaad weyn iyo xamar ina daawanayaan inaga daaya amsadalxa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed